نبت قال يا صاحبي الكل سودا ودا وركا عالم كاي سومالي دا خدو بدا غو وين وركا يغا اد كو داون دونتا نا وها كاميدا وين فرماجو عيدمدي اوغو بدنا كيناي مغالدا مقدشو كواس او ماركاسي اد او هوبيسن اسلا ماركانا لغا سودجيي غرونكا دياردها اي مغالدا مقدشو سيدا وركا اينو كو هلني مدحوينا فرماجا اي اسكو ديارينيا ان او ماركاسي دغال او غلا هدي او غودوميها عصب اسكو داي ان 16 كا xilliban ee lagu soo doortay degmada Ceelwaaqi gobolka Gedo xog uu ku fariisiyay baarlamaanka Soomaaliya hadaba wararkii ugu dambeeyay sidoo kale warbixin sheegaysa maxaa ka jiray in madaxweyne farmaajo uu ka tanaasulay inuu markale isoo soo sharxo xog iyo macluumaad aynu ka helnay Villa Soomaaliya ayaan idii soo gudbin doonaa maadaama musharaxiinta Villa Soomaaliya ay wadaatay ku fashilantay doorashooyinkii labadii maalin ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya amniga magaalada muqdisho oo si weyn loo adkeeyay iyo waliba raisul wasaaraha roble oo talaabo qaaday xilli uusan markaasii awood badan uusan ka haysan hay'adaha amniga dalka sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa rajada isbeddel doonka Soomaaliya oo si xoogaysanayso iyadoo ciidamada niisa soo bandhigeen sargaal iyo 8 salna al shabaab ka tirsanaa oo isha soo dhiibay intaasii daawad iyo waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyaga ofisana aynu ku bilaawnay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya iyo waxa ay sheegayaan in 3 diyaarad oo 8 ciidamo aad u hubaysan oo taabacsan madaxweyne Farmaajo ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho diyaaradahan ayaa lagu soo daadgureeyay ciidamo laga kala keenay shabeelaha hoose iyo gobolka Gedo kuwaas oo isugu jira ciidamo haramcad iyo kuwa gorgor oo si gaar u taabacsan madaxweyne Farmaajo waxana laga soo dejiyay magaalada Muqdisho ciidamadan ayaa la sheegay durbaba in gabadeed lagu soo qaaday isla markaana la keenay madaxtooyada Soomaaliya kuwaas oo laga dejiyay goob gaar ah isla markaana ay halkaas loogu geeyay hub aad u farabadan ciidamadan oo kor u dhaafay ilaa 500 askari ayaa waxa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu markaasii ka damacsan yahay inuu ku weeraro mucaaradka iyo waliba raisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo baarlamaanka haddii ay isku dayaan gudoonka cusub ee baarlamaanka oo mucaaradka taabacsan in xildhibaanada baarlamaanka ee lagu soo doortay degmada Ceelwaaqi ay xog ku fariisiyaan baarlamaanka Soomaaliya iyagoona loo diidayo kuwa lagu soo doortay magaalada Garbahaari oo ku wada sugan magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu isku diyaariyay dagaal isla markaana uu sheegay in gudoonka cusub dhamaantood ay yihiin kuwa mucaarad ah loona baahan yahay in dadkan xoog lagu maqooniyo madaxweyne Farmaajo awood ciidan kaga badan raisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda waxa uu sheegay in markaasii uu isku diyaarinayo dagaal toos uu ku qaado lamaha markaasii kala duwan ee mucaaradka ugu horeeyay raisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo imanka dagaal uu kala dhaxay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa soo dhaweeyay dhammaan xubnaha gudoonka baarlamaanka ee lagu doortay magaalada Muqdisho iyagoo qaarkood oo la kulmay inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inuusan ku qanacsaneyn doorashada gudoomiyaha baarlamaanka Sheikh Aadan Madobe gudoomiyaha doorashada gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xanshi Cabdullaahi iyo waliba qaar ka mid ah ku xigeenada oo markaasii Villa Soomaaliya aad ugu xirneen xaaladda magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan inkastoo doorashada badi ay dhamaatay isla markaana kaliya la sugayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyadana lama oga qaabka markaasii doorashadaasi lagu galayo maadaama weli ay saasaanta iyo weliba kala aragtida duwanaanshaha siyaasadeed ay markaasii taagan tahay dhinaca kalena waxaa aad u xoogaystay rajada isbeddel doonka Soomaaliya doorashadii dhacday habeenimadii Khamiista ayaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waxay u codeeyeen gudoomiyaha golaha shacabka iyadoo ay ka horjeegsatay isqabqabsigii sababay dib u dhaca ka yimaaday waqtigii loogu talagalay inay qabsoonto codbixinta oo ku soo idlaatay jawi farxadeed ayaa laga yaabaa inay soo afjirta 5 sano ee uu xilka hayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa waxa ay markaasii wax walba ku bilowdeen kadib markii la xadiday gelitaanka teendada Afisyoni iyadoo shaqada laga joojiyay taliyaha ciidanka booliska General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ka mid ah dadka sida buuxda u taageera Farmaajo isagoo lagu eedeeyay inuu qalqal geliyay amniga qaranka iyo inuu carqaladeeyay dhaarinta iyo tiro xildhibaano oo soo daahay
inkastoo markaasi lagu dhici waayay in xijaar si buuxda shaqada loogu joojiyo isla markaana shaqadiisa haatan u wato laakiin ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble ayaa ku adkaysay in doorashada hoggaanka aqalka hoose ay socon doonto iyadoo howlgalka midowga afrika ku meel gaarka ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga sida uu faray ra'iisul wasaaraha inkastoo madaxweyne farmaajo muddo xileedkiisu dhammaaday 2020-kii uu ku adkaysay in admis ay bixin karto caawin amni keliya haddana roble oo kasoo duulay janeefa 4-dii waxa uu sii gudbiyey goobta doorashada ka dhacaysa si uu shaki ahaan markaasi u kormeero qaabka ay u socoto shaqadaasi iyadoo jawiga uu isku bedelaya teendhada caanka ah codadka isbeddelka dhow ayaa hawada kireeyay iyadoo nafkurid daqiiqadihii ugu dambeeyey ay badbaadisay mucaaradka kuwaas oo aad u xiiseynayay inay kursiga ku ridaan wareegii koowaad ee doorashada ayaa waxaa ku soo baxay xasan cabdinuur oo ah musharaxii la tartamayay baarlamaanka iyadoo arrimahani jiraan ayaa dhinaca kalena taliska dhinaca kalena waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweyne farmaajo uu ka tanaasulay inuu mar kale isu soo sharxo xili musharaxiinta markaasi xiriirka dhow la leh villa soomaaliya ay ka wada hareen doorashada mid ka mid a mas-uuliyiinta sare ee ololaha doorashada u qaabilsan madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa xiriir uu la sameeyey ama nala soo sameeyey ku beeniyey wara suuqa iyo baraha bulshada lasoo geliya oo sheegaya in farmaajo uu ka tanaasuli doono musharaxnimadiisa iyo inuu mar kale u tartamo xilka madaxweynenimo maamulkan oo ama mas-uulkan oo ka gaabsaday magaciisa ayaa sheegay in madaxweynaha qorshihiisa uu yahay mid degsan oo muddo laga soo shaqaynaya haddana la jooga xilligii munaasabadda ku ahayd inuu ka miro dhaliyo waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha uu sida u dhaqsiyaha badan u shaacin doono musharaxnimadiisa iyo in bulshada soomaaliyeed u xaqiijiyo inuu xilligiisa labaad u taagan tahay xilka madaxweynaha madaxweynuhu qorshihiisu waa mid degsan oo aan habbooneyn in fadhi ku dirrada looga hadlo waana arrin qaran qorshaha madaxweynaha ee ku aadan badbaadinta dalka iyo heykalka qarannimo wuxuu shacabka soomaaliyeed iyo cid ka soo quseysa ula wadaagi doonaa sida ugu dhaqsaha badan ayuu yidhi mas-uulkaasi ka tirsan xafiiska ololaha doorashada madaxweyne farmaajo waxa uu beeniyey mas-uulkaasi islamarkaana kutirkuteen ku tilmaamay wararkaasi tilmaamaya in farmaajo uu tanaasuli doono isagoona sheegay inuusan joogin meel uu ku tanaasulayo maadaama buu yidhi dalka iyo dadka ay u baahan yihiin saacadihii lasoo dhaafay ee kooxaha mucaaradka iyo baraha bulshada iyo saxaafadaba qaar ku baahiyeen in madaxweynaha uu tanaasuli doono marka uu arko guusha axmed madoobe iyo cabdixanshi sababta ugu weyn ee tanaasulka farmaajo ayaa lagu sheegay cabsi uu ka qabo guuldaro xooggan iyo bahdil uu kala kulmayo doorashada taasoo hadda ay beenisay villa soomaaliya dhinaca kalena taliska hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa soo bandhigay mid ka mid a saraakiisha ururka al-shabaab ee muddada dheer ka tirsanaa kooxdan sargaalkan lasoo bandhigay ayaa waxaa lagu magacaabaa ciise cumar deerow isxaaq wuxuuna ka mid ahaa dagaalyahanada jabhadaha sida ay sheegeen saraakiisha hay-adda niisa ee koonfur galbeed islamarkaana sargaalkan ayaa kooxda al-shabaab ka tirsanaa muddo 8 ah wuxuuna kasoo qayb qaatay dagaalo badan ay kooxda ku qaaday ciidamada dowladda iyo kuwa amison ciise cumar deero warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu qayb ka ahaa dagaalo dhowr oo ka dhacay gobolka jubbado iyo weliba baay sargaalkana waxa uu sheegay in sababta uu soo goostay ay qayb ka tahay go-doominta gobollada uu kasoo jeeda taasuu ku tilmaamay fikir khaldan oo shacabka lagu dhibaateeyey sidoo kale hay-adda nabadsugidda ayaa soo bandhigtay hub uu kala soo goostay al-shabaab oo ay ka mid yihiin laba qori AK-47 hal BKM ama daba jeex sababta uu kooxdan ugu soo baxay ayuu sargaalkan ku sheegay inuu fahmay dhibaatada ay al-shabaab ku hayaan waxaana ugu baaqay dhallinyarada kale weli ka tirsan ururka al-shabaab inay isaga soo baxaan saraakiisha ciidamada hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka koonfur galbeed ayaa dhankooda u mahadceliyey ciise cumar maadaama uu kasoo baxay ururkaasi ugu dambeyntiin hay-adda niisa ayaa ugu baaqday dhallinyarada ka tirsan kooxda al-shabaab inay isku soo dhiibaan laamaha amniga waxaana hay-adda ballanqaaday inay si naxariis ay ku jirta u soo dhoweynayaan guud ahaan daawad iyo warkaad kala socoteen channelka waa naga intaa